كشكاية halkaa iyo haybin kale iyo ingiriis ilaahay iguma dhibin midda kale qabyaaladii baan barto sidii qurbaha leelaha yaa tahay oo yaad ka sii tahay qof dhiman oo iska reermiyan marka hore aan garanayne yaana qabyaaladii yaa tahay dii barto ingiriiska waxaan ka helay cidaanu isku ciidanahay oo siimaanadii ka hadhay oo dee iska ingiriisoobay adigu iguma xumayn wadankaasi ima xumayn rafaad kadib sharci waa lay siiyey guri waan helay 7 sanadood kadib anigoo siitii sana oo baasaboorna haysta gurina haysta lacagtii aan urursaday baan la soo dhoofay weliba sanadkaas maan dhoofeena kii ka horreeyaan dhoofi lahaaye ayeeyan xajka ugu diray qof u soo xajiya iyo hooyaday macaan ayeedaydii hooyo isoo ilaa 6 jirkayga haysatay iyo hooyaday baan qof ugu diray 2 qof u kala diray lacag oo u soo xajiya saasaan dib ugu dhacay sanadkii horeba wuxuu lacagtii iga yara kala dhimantay sanadkii dambe shaqadii buuxiyay lacagtii waan soo dhoofay hodheel ay iyagu lahaayeen si fiican u garanayaan kasoo degay oo waliba xilligan dambe inta la casriyay online laga booking garaysto dadana qofkii receptionka joogay adigu ismaanaan deel garanayn iyaga waan galay qol qurux badan baa la isiiyay oo xagga cadcad subaxeeda u jeeda cadcad galabeeda u jeeda saaxiibaday sahra ayada maanaan islaawen intii aan rafaadii waan islawnay haday jabniinkaygii tahay haday Faransiis iyo bilaa sharcigii tahay dhakhtarkii Talyaani haday tahay tahriibtii dambe haday tahay marar inta waxaan anigu sameyn la igu tuhmay la xiray oo aan dhowr bilood xidhnaa haday tahay oo qof ii wanjalay waxaas oo dhan lama hadla laakiin markaan ingiriiska tagay aan guriga intaan yeelanin kaamka la iga aqbalayba sahara lambarkeedii maskaxdeeda kama bixin waan wada hadla jirnay saaraan la hadlo waxaan kula dheelkasan deganahay sahara waa la qabaa carruur leedahay markan dadna waa ii timi hooyadeeda gabowday iyadiiba ii wada yimaadeen maxaa sideed hodheel u degtay maya baan ku dheelkan iska deganaanaya waa kaas markaas waxaa dhahday ma xasuusataa lambaradii reerka cidna ma ka xasuusataa waxaa dhahay waxaan ka xasuustaa Khaalid oo aan isna maskaxdeeda ka bixin nambarkiisu markaa ma wacaysa haa baan ku dhahay marka hore waxaas lahaa ma garanay bal sababtan xataa hodheelkooda ugu dagay ma garanay Khaalid baan wacay markaas waxaa dhahay Khaalid may garanaysaa WhatsApp baan ka wacay markaasuu dhahay maya bal codka ina adeero u fiirso alla waa milgo ku saasan marka hore odin ina adeero waxa ma nigday alla waa milgo malaha ma aha ma dhici karto milgo way dhamaatay markaas aan waa milga kale kuye hadaba caadi la hadal hodheelkiina hebel baa joogo qolka intaasan ku jira Khalid caruur bi soo galay reer buu leey uu ii yimi Khalid oo hin mar leeba ku ark war maxaa loo ooyi aniga rafaadka soo maray miyaad noolay inaad dhimataan moodeen sahra ay sheegtay qalbada ay jabtay markay igu tiri way tahriibto saxaraha ay martay juuq dambe waan ka waayay sahra markii dambe waxay igu tiri waxaan u maleynayaa saxaray ku dhimato aan noolayn wakaas dibna isum anan arago waanu kala xiriir furanay dawakaas dawanagana waan noolay ii war kuye waan bishaara anigu horta caruur baan leeyahay gabadheed isku kaayoogeed heblahayd raxmahayd baan isqabnaa iyadina insha Allah waan kugu qada karnaa gurigaad noogu imaanto way horaan isu naqaanay intaan wadada ka tagin aan maxamed iiga waran horta maamadii way dhimatay maamadii dhashay maxamed iyo maahir baa la yiraahdaa maahir iyo inankan Khalid way dhimatay aabihina wuu dhintay maxamed baa reerka ka mas'uula inankii aan doonay jiray dawladdu ku jirjiray uu baxay bay isagoo wadanka uu ka baxay oo meelaha carab uu baxay maxamed hooyadii cid dishan taqaanaan inantii baa dishay oo sabab looga dhigay inantii uu soo guursaday wuxuu dhan u dibadda uma baxay wadanka hayla timaado wadanka la dajiyay guri weyn iyagu lahaayeen oo qasriya baa la dajiyay maxamed iyo gabadhu wuxuu waniyo waraabay isku noqdeen maalin walba gar maalin walba ergo maamadii habarkan hadna wayna dhibtay wuxuu bay tahay inanta idibaad inta adiga geyseen meel blaayada bata doonaysan adiga abuse inaad abuse laaynin wuxuu marka rafaad adduun baan maray hooyi un bay ka dhaxragtay markii dambe markay u tagtay hooyo istiraahada dhexgal because dhaqamada Soomaali inaga dadkan kale malaha waa la caadiyay macnaha qof dumaraho gurigii joogaynin shishadii waxbay yar taqaanay banaankii ku maqan markasta waka adigu labadoodii is haysto guriga fadhigii waxaas adigu la isku yar dilay markii dambe family balaynay waxay qaadanayso malaha arkay buu qala ka dhashay maamadii markii saada dhexgal waxa tawariya adiguna aamuna adigu hooyo ana hooyo ku aamo dhexgal umba ay cajusadii nagala tag buu qaday anaga inankaaga
aad sanka naga soo geliseen abaalkiisa hele sanka naga soo geliseen maalma kamid ah markaa guriga ku buuqday intay maamada u tagtay oo ay ogaatay inuu hudheel seexdo ama hotel meelaha la seexdo ayay markaa ku tiri waa inuu ku dhahay gurigii baan uga tegay oo mar raba inta iyadu ka tegi lahayd anaa ka tegaya kadibna maamadii baa u tagtay maamadii bay isku buuqeen daaradoo la masaxaya baa layidhi ayay maamadii saa u tuurtay habarteed say gacan ugu qaaday laakiin ma ogi laga yaaba islaanta hadalla qalqaldan ku tiri laakiin sidaastay kugu tirada habarta ma tuuri lahay habarta islaanta way tuurtay islaanta waxaa taas ugu diba jiglow ku dhacdo koomay gasho kamabay soo noqonin mudday koomadii ku jirtay islaanta way dhimatay wadkeedii bay noqotay ilaahay baa ku sababay dee lisma ilahayn dil baa laga yaabaa laakiin waalid sida fara loogu qaaday wallahi ma garan karo adigu maamadii way dhimatay iyana halka emotion ku noqon maxaad iyada sidii bay ku kala tageen ubadna ay sumay dhalin way dhooftay markii laakiin way timaadaa markasta buu yidhi dad aan hagaagsanin magaalada joogay ku xidhxidhatay oo ilmo wasiirahoo dee marba halkay doonan iskala aada marka way timaadaa buu yidhi welina cid kale may guursan maxamedna gurigii hooyuu kusoo laabtay horta xaalad buu galay hooyo geerideedii xaalada dad buu maray dhowr sannadood maad moodin qof caadi maxamed ka taqaanay maama ahir ka taqaanay yahay markii sida hooyo uuna aanu la yaabnay oo nidhi xataa aabba kuri war dabeedaha isaga baxo baloor dubaya meelaha aad na wuu diidayna maalmihii dambe soo yaro roonaadayna aabbaa dhintay aabba goormuu dhintay hadda imisuu mootay mataqaana 12 habeen 2 wiig buu aabahay mootan yahay marka haddana xaalad kale maxamed ku jira xaaladiisu caadi ma qolbuu isku soo xiray shaqada wuu la hadlay dadka taleefanka u xidhay kala hagaajiyay aniga iyo hebel baa ku go'nay qolkii hooyo uu xidhay ayuun bay makana dib u xidhay dadkii lama hadlayo cunto ma cunayo markuu dhowr casho ku xidhnaada meeshaas buu iska furaya uu suuqa cunto ka doonay xataa cuntadii guriga wuu nacay hablaa yimi aanu ehelanahay ilmaadeer iyo waxna hadda guriga jooga xaaladaadu adag buu maanta ku sugan yahay maxamed ama maahir wallaahi u marayn maayo farxad ka badan inuu heli lahaa dad walaal booqan lahayd dad u tegi lahayd waxaan idhi ilmo kulba iga soo boodo aanan garanaynin oo maamada marka lay sheegay inay dhimato si kastoo ay markii dambe ii xumaysay oo igu tiri magaalada waan kugu dilay haddaanad ka tegin mataqaanaa waan idiin sheegay dushaan uga ekahay qof adage waxaana dadka emotionku ka xoog sarreyso haddaan wax yar arko qof ooyaya maaragtay maanta dhan aniga haddaanan isdhaafin waa la ooyaa wax yar isuga maaragtay laakiin markii hore qof wanaagsan bay ii ahayd si wacan oo ixtiraam leh ila dhaqanta waa gabadhaydii igu tidhaahda soo inankeedun bay rabtay wax la leebala inay u guurisee anuu xumaan uma qabin aad bay geerideedii ii taabatay waayo waxaan islahaa intaad u tagto adigoo dahab sida aad u tagtid ood ku tiraahda iska kay cafi inankaagii uma soo socdo laakiin iska kay cafi runta markaa laidii sheegana ismaan lahayn maxamed kadib aad guursatid waxaan islahaa jacaylkaaga jeceligiisa iskala noolow laakiin iyada ma waxaan islahaa ays aragteen laakiin nasiibkayguma simina way dhimatay odaygii anaadka u jeclaa odaygana wuu dhintay isna geeridiisii qoyan baan 2 wiig sii mootan yahay aad bay ii damaqday gurigii camirnaayo shalay aan aqaanay iyadoo labada waalid hareeraha ka taagan yihiin maanta isagoo madow oo labadii waalidba ka dhinteen inaan kusoo laabtay waxay ahayn ehel muddo 2 sano ehel ii ahaa aniga oo aanan cid kale magaalada ka garanayn islaantii igu aamintay mooyaane habeen gurigooda laygu farax xumayn waxba laygu samayn intaasoo wiil iyagu ay joogto habeen maad aragtay aan waxba igu samayn bay ahaayeen walaahi waan qiirooday so laakiin maxaan ka qaban karaa cabbaar baan ooyayey khaalidkii anigi waa isku duubana madaxu iskaga kay duube walaal aamu aniga oohin waxaa igu filayd baa noloshaadii oon dib u helay farxad markaa waxan baan idhi wixii aan soo qorshaystoo dhan way burbureen labadii waalid ba hadda ma dhinteen way dhinteen waan isi soo raacnay khaalid waxaan kuwi waan u tegayaa goor habeenaan rabaa inaan u tago aniga qulid waxaas adoo ooyayo waxaas yaan lagu arkin caawan ku imanaya biigu umana sii sheegayo wiil yaraan aad u jeclaa wiilkii yaraan ku lahaa markii foonfoor u dhiganayo aad isagana u jeclaa hebel ka waran hebel weli wuu joogaa manuu guursan marka wakaas hebelkii kale kasii weynaana gabadh baa u mehersan soo iminkaa laga yaabaa inuu arooskiisi dhaco laakiin wakan aaba geeridiisu timi habeenimada baan isu soo raacnay maxamed khaalid